وزيرك وزارة عيارها يوردن يرادة بونتلان يا نجح نجاي جرون كبدا كوريغا هو لغي هرقلنيو مغالا دا جروه حرونتا قبل كنوغال سيدا وفاهفاين تاور كاني مغالا دا جروه نوغسو دري ورياه يغا أحمد شاكي مناسبات كوبان ولغو نجح نجاي جرون كبدا كوريغا بونتلان ويمال جلنتي سيا فلنتي سيسكا كاشن ايان هيا دا US Aid تسداي يقولوا وزارة الدعيارة بنتلان قرآن كانوا لقنا قاعد دقي هالكوكية على قرآن كي وراي كبدوا كل يقرأ ويا نقرأ يا قرآن كبدوا كل يقرأ يا لقنا سيو بنتلان وغير عالمية قدومي أحوان كبنتلان خضر ورسمة جامع قدومي أحرير كبدوا كل يبنتلان محمد محمود برعي يا قدومي أحقد قالهم بكرة الصومال يا أقابل سن بنتلان فهذا على النور أي شيء جاي نجح دقي قرآن كم كبدوا كل يقرأ يعني جنا يسوي بنتلان يكوت اللاب سنة يسوي ورمر أنك عيارها آه garoonkii ciyaaraha oo gabdhaha kubada kolayga marka waxaan halka Soomaaliya waxa isugu imaanaysa Puntland isugu imaanayaan gabdhaha Soomaaliya oo dhanba isugu imaanaya maanta Google digi iyo dahfurkii garoonka ayaan meeshaan isugu nimi in la helo garoon mar walba kubada kolayga lagu ciyaaro sida ciyaarta kubada kolayga oo caan ku ahayd Puntland dib loogu soo celiyo inta waxa aan sharaf weyn noo ah يعني ما أنت هاي سنة معلمين لو فاني كرو وإلا هير ذيب عالمي أه ويلي قبل بقى أه معلم عبد القادر أه معلم كوع عالم سن إن غرض أفريقيا إنه ما أنت تشوف جروي وصار صار كر عيارتي تيال تايلاند في عمله وما أنت مقع كوكين كرا عالم كي أفريقيا بقى برنامج كان وبلاو أفر سنة هذا صار صعته أو كليته أو هرمرين إي سبورتس أي على جوضة قبل هذا بونتلان marka abdulli waa tudhaa hay hal sano hal garo laba sano laba garo anagana hal sanadkii labaadan bilaabeyna isla sanadkana waxa rajaynayna gaalkacyo boosaaso qardho baran meeshi kale soo raacday inaan ka dhisno marka reer Puntland hooshaan waa noo imaatay xanaanadeedii iyo hagaajinteedii iyo ka warqabkeedii anagana laga raba duqa degmada garo waa xasan maxamed ciise xasan goodir wasiirka haweenka iyo horumarinta qoyska Puntland ani saaxad muumin iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed ayaa dhankooda xusay in garoonkan uu noqon doono garoonka ugu horeeya ee kubadda koreyga heer caalami ah oo Puntland laga dhiso haddii Puntland waa la ogyahay waxa soo qaada koobkii maarka Soomaaliya oo hadda horyaalka Soomaaliya Puntland baa dhinaca hadanka in hadda waxaan u soo jeensanay waa kubadda koleyga weyn sababtu waxa weeye kubaddu say ciyaaru say isugu xigaan level koodu baa sidaas ha kuuna waxa ah footballka ah basketballkuna waa laba weey sidaas aan rabnaa inaan ku sii socono horumarka iyo waxay ka mid tahay dhiirigelinta haweenka lala higsanayo inay ciyaaraan in ay maxay ahayti ay ka qayb qaataan horumarka bulshada ciyaarahan bay ka mid yihiin kuwa kale badan waxaan jecelnahay inaan wadanka ku aragno laakiin tan hadeerto waa bilowgi waa mid aad farxad weyn noogu ah waayo waa tartankii dhamaa oo Soomaaliya halkan lagu qabanayo insha Allah garoonkan maanta waa dhagax dhigeyna barnaamij dheer buu ahaa oo taariikh dheer soo qaatay sidii looga sheekeeyay weeye marka maanta waxaan u joognaa dhagax dhigiisii ee guushiisii oo ah ee garoonkii ugu horeeyay oo kubadda kolayga ah oo Puntland inta aan rajaynayno insha Allah marka laga reebo kuwii hore u jiray oo dayac qaarkood uu ka jiro inuu noqon doono mid la jaanqaada ayaan ma garanaysaa waqtiga hadda aan joogno iyo casriyeyntiisa magaalada garoow waa sanadkii 2019 noqotay magaalada kariya ay wixii ka dambeeyay burburkii dawladda dhexe ee Soomaaliya marti galaysa koobka ciyaaraha gobolada dalka Soomaaliya ayaa noqonaysa magaalada ugu horeysay ee Puntland ee laga dhisayo garoon kubadda kolayga heer caalami ah Axmed Sheekey warbaahinta SBC garoow